اللي دولة فرال كي سوماليا يمالمين لصودا في مقعابين قدي دورشوين كي يتنحل انت خلافات كا تلوت كدورشوين يتهين لقود قلو دورشوين كحلبا نظر لبضا قلع سوماليا يتن مدحوينها يا قارك من السياسيين تشيقين وشرحيهين ونطر تمين حلك مدحوينها يا وحي دولة فرال كي سوماليا كورا ليلين داد كان لغو صدر الليس كا قدي دورشوين كا سوماليا مشرحين تنو قاعدة يلبي يتوان مشرحية دولة فرال كا سوماليا كوي ديين مصموات سوقين دسماء قدي دورشوين كا دولة قبلادية دي دولة فرال كا حانا انتاسي كودرين هنان كا لومر اي دسماء قدي دورشوين كا لبدا هير دولة ديدي اي سانسح هاين كدي مركي اي شاقين ان حفيز كا مدحويناها يكن رئيس الوزارها يكا هوغان كا نبسوغي دي مصموات سوقين دسمي قدي دا ما دام سيدا اي شاقين ليسك لغو صدري عسكر شقالة دولدية داد تاقرسان مدحدة دولد سوماليا وحاكالي ولعكا موچين مقا عابيست حمناها مامولي دونا كراس دا سومالي لان ووحيكو عند عودين ان قدوميها قل كسرية بارلمان كفدرال كي سوماليا سنة العبد حاشم عبد الله اي تاين لو قدن بيه مقا عابيست حمناها قبل لدا سيكو متلا اي قدية دروشوين كا يحال انت خلافات كي هي فدرال waxay ku eedeeyeen inay san aqoonsanayeen magacaabis kale maadaama sida ay sheegeen uu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee gobolkaasi ka soo jeeda siyaasiyiinta sheegeen inay waqal taagayaan xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya waxa kale intaas ku dareen in hadii aan waxba laga qaban in tabashada ay qabaan aysan ka qayb noqon doonin hanaanka doorashada ay sheegeen in loo yaqaan boobka hase yeeshee bayaankan ka soo baxay musharaxiintu waxa ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in hadalka musharaxiintu uu yahay kalsooni darro waxaana la yaabay qoraalka sida la sheegay ka soo baxay masuuliyiinta musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada qoraalkaas oo lagu diray gudiga doorashooyinka waxa ka muuqday kalsooni darro qus iyo niyad ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku soo qoray qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook wuxuu intaasi raaciyay inaysan jirin farqi u dhexeeya qaabka loo xulay guddida doorashada ee federaal iyo kan Soomaaliland ee doorashadii 2016 iyo kan 2020 oo labaduba sida uu sheegay ay ka soo dhex muuqdeen dad Soomaaliyeed oo ka shaqeeya xafiiska dawladda inkastoo dawladdu aysan muujin damacsanaan ku aadan walaac ay muujiyeen mucaaradku xubnaha mucaaradku ay ku adkeysanayeen inaanay aqoonsanayn qaabka wax loo wado ayaa hadii dhinacyadu isku fahmi waayaan xalinta arrintani waxay walaac ku keeni doontaa habsami socodka doorashooyinka Soomaaliya. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom. Ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.